Waxan ku riyooday anoo naglaqaba hadal u sheegaya si qarsoodi ayaan ugu sheegaa. Waxa ku dhahaa qooq mutaqaana marka ma fahmayso. Macnaha laga wado waxay u egtahay inaysan afka Soomaaliga garanaynin. Markaas ayaan u fasiraa waxaan ku dhahaa qooq. Waxa laga wadaa cambarka marka uu bararo maxay noqon kartaa fasirka riyada? Riyadan. Jawaabtu waxa ay noqonaysaa riyada. Jawaabta riyada waxay tilmaamaysaa inay digniin tahay inaad iska ilaaliso naagta aad ku aragtay riyada. Haddii aad garanayso waayo naag aad kula hadlayso arrimaha cawrada iyo galmada waa naag si hoos aad ugu dhowaatay, marka waxaa dhici karta inaad ku dhacdo. Teeda kale, dumarka la qabo way ka dhib badan yihiin kuwan weli la guursanin. Gabadha la qabo ninka way ku soo ridi kartaa xumaanta. Sidoo kale waxay tilmaamaysaa riyada naagtaas inaysan ka xishoonaynin hadalada galmada ama raaxada ninka iyo naagta.